والله وبركاته إذا الكل من أرشد ينادى على الكل كان ومرك على برنامج شديني على كل ساعتين أيرو تي في وبرنامج كيانو بلسنان إنه ما قدرنا يدور كذا نيرة هي سياسة الصومالية برنامج كرنا أنت ما توقعك سوق عن دورنا وحياة الدورة أو كنتي برشدة وشيء لقبته وانتين أن صهر مرتدى قيمها بدن برنامج كيلا قيب جلسة كون وحياة برنامج ما أنت مرتدى وقع مدن عبد الداهر حسن سلو أو كم قدر قبيولي أو دكان ودكان جلسة كارهان مجالوين تا لندن سيدو كلا مدن أحمد نور أحمد وسجن الدكان سيدو كلا مجالات مانشستر ودكان أما عرق إنجليزا وحكروا برنامج كمرتين وقع مدن حسن يوسف وال وسند الدكان نورهامبتون شيء قبل كل هذا عرق إنجليزا أخيرا سودوين كدي إنتان برنامج كده كسودوين مركار وحدونا يا إنا تعسيت رجال أن لقي بسنو لما نمضي الصوماليات يو قارهان قويسكي أي شلي كبحين قال يردي لو هنوينا إنه وحقق من دوران أما غيب كهيان هل يجد ومضي الصوماليات أيان هل كان تعسيه وقدرنا وحملنا إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنت أكدب برنامج تاني أيان بذكر دونا مركو كواد وحنكش لوينا يا مضان حسن يوسف وال بل إيه إنه نوضو المرو وحي دعي شلي يبرشو الصوماليات سوف العليين دونا حسن سولو بسم الله أد بعض ما سنتاي فيصل وسلامي يا سيدو كلا واحد سلامي يا صاحب هذا كلا برنامج كمرتيد قوة يدمن أمد الصومالية سيدو كلا واحد أنا وكتعسيين يا وحوي فلكي أرحن درضاها إيش الله السبب يدي مشي دعوة دلني يرو أن وحق لبسنا أنت وأنت مغتوية بروحه سدوا كل شيء له بقرال تشرق الله أنا المعلوم والبقول دي متى أو عصو جارو بن ودان يرسو مالي هذا ولا اللي واحد ويا فلكي أرجع حسدها إن شاء الله يدعي وحاء ومركل إن حسوسين يا sida ummada Soomaaliyeed hal doorkooda loo bartilmaameedsanayo wa arin muhiim ah weeye wa in dadka maalida ay isweydiyaan ilaa intee in la eegbay socon karta in maalin walba la gumaado dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee mustaqbal qowa dalkan iyo dadkan mudada dhibaateysan marka walaalay waa arin xun weeye dabcan kulay dawladdu baaritaan bay ku wadaa ilaa hadda ma maqal cid sheegatay mas'uuliyadeeda dabcan waxaynu ka ogaan doonaa dawladda ayaynu ka ogaan doonaa cida ay waayto ay mas'uuliyadasi ay dusha u saarto inta aan baan ka ogaay way hay aad baa ma samtahay inta kooban runtii barnaamijka ayaynu gudagali doonaa su'aashayda koowaad ee barnaamijka maanta daafurka waa waxa weeyaan waa maxay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda waxaan ku soo dhaweynayaa Ahmed Noor Ahmed Manchester mudane Ahmed ku soo dhawow waa maxay doorka dhalinyarada ee ku wajahan siyaasadda Soomaaliya soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim sida runtii horta waxaan doonayaa inaan salaamo saaxiibadeeda kala qayb galay barnaamijka waxaan kala oolan ka salaamayaa ummada Soomaaliyeed in daawanaysan meel kasta ay joogaan waxaan kala oolan la qaybsanayaa tacsida walaalkeen walaaladeen dirayaan runtii waxa weeye wax aad iyo aad looga nuxu weeye in dadan wax u galabsanin oo waliba dadkii mustaqbalkan iyo dalkan iyo dadkan ahayd mustaqbalkooda inay la ilaaliyo ama la daryeelo in maan walba ay dhimanayaan inkastoo geeridu xaq tahay haddana wax dhibaato ah ee sida ay ku dhimanayaan baa sidii laga ducaysan jiray ama la aan habooneyn aan hadan su'aasha uu soo noqdo ah doorka ay dhalinyaradu ku leedahay siyaasadda Soomaaliya waxaan qabaa su'aashaasi inay tahay su'aal mustaqbal ama future ka waayo hadda wax door ay ku leeyihiin gabi ahaanba ma jirto gabi ahaanba hadda wax door ah ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya ma jirto Soomaaliya ama dadka Soomaaliya ku nool waxa weeyaan hadeenu kala laba group ama laba qaybood hadeenu ka dhigno waxa weeyaan qayb la siyaasadda oo u isu taqaanay inay yihiin dadka stakeholders ka waxa la yiraahdo waligay ma arag ereygaas cid ku isticmaalaysa siyaasadda
waxay u haystaan dadka stakeholders ka ayagoo marar badan shirar jiraa ama meelaha fagaareyaasha ka hadlaya marka aragtaan een waxay u haystaan iyagu yihiin dadka ay wax ka go'do eele masuulka ka ayna siyaasadu sida ayagu rabaan inay u ay ka yeelan waana inta yar sida runtii sidoo la wada socono dhalinyarada een inkastoo dadka qaar kood ay kula duwan yihiin age ka lagu xisaabinayo dhalinyarada dadan si guud u niraahno dhalinyarada oo aynan kala saarin ba dhalinyarada boqolki wadankeenii hadaynu eegno boqolkiiba 70 iyo 5 in ka badan waxa ka yar yihiin 30 jir sida ay statistics ka amaba tixsaayaadka lagu hayo boqolkiiba 5 iyo 70 ka 30 jir ka yari waa dadka la leeyahay weeye aan wax door ah ku lahayn sida wax u soconayaan gabi ahaanba waana dadka khasaaraha ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan ee ku dhacayso marka haddii su'aasha soo koobo waxaan qabaa mustaqbalka in ay wada ay ka qayb galaan helaan mooyaane marxaladda hadda la joogo dhalinyaradu waa dadka la leeyahay ee ma aha dad qayb ka ah siyaasadda Soomaaliya gabi ahaanba een waa yahay mudane een Axmed waan kugu soo noqon doonaa dabcan een waxaan u yeelayaa een Mr. Qoryoley een mudane een isla su'aashaasi waa maxay baad isleedahay adigu doorka dhalinyarada ee ku wajahan siyaasadda Soomaaliya adigu u dhaada kaftan aan kugu daro een waxaad u ordaysaa xilibanimo nin dhalinyarana waa tahay marka waa maxay baad isleedahay doorka dhalinyaranimada ama dhalinyarada ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya soo dhawo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمانتي نواني ولا سلام يا فرصه انه وحن عاد يدرون او فايدهسنيا تعسدي او دنياردي شلتوي سي قلدم او لو حسوقي ان هدان بلابت سؤاشا دي فيصل ان دنياردا دور موقدان ان كما لها سياسه بل سي ات سيم تايم وي كوميدي هيم او دور بي بلايين سياسه ee waxa ogaataa aniga markii hore Soomaaliya waxaan ka soo tagay anigoo jiro 8 jir meelas ama 10 jir ayaan ahaa ee almost suddenly course aan waxaan joogaa qurbaha ayaan joogaa ee marka hadaan fiirino doorka siyaasadda dalka waxay ahaayeen Soomaalida oo fursad u heshay oo qurbaha tagay ayaa waxa laga rabay in ay dalka ay badbaadiyaan ayay ahayd laakiin waxa ogaataa dhalinyarada maanta ma haystaan wax liiraada role model ay ku dayan karaan ama ay raaci karaan ayaa meesha jirin marka waxay noqotay waxa doorka siyaasadda ama dhalinyarada oo aan hal dhahay fursad siinin waxa waayay odayaasha oo Soomaaliyeed oo maanta mar walba iyaga ah ama halbowle u ah siyaasadda Soomaaliya oo liiraada dhaqanka halkaas waayay meesha dhibaatada ay ka dirto laakiin waxa uu ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta anigaas waxaan jiraa 4 sano ayaan jiraa markaan dalka soo tagay hadaan jiray 9 ilaa 10 aan jiray maanta wiilkayga ayaa wuxuu jiraa 11 sano ayuu jiraa hadda waxa uu ahaa dadkii 90 ahaayay 30 jirada ama 20 ay jireen ayaa maanta waxay jiraan dadkii 60 sano ama kor u dhaafay ama kontanka ayay yihiin marka waxa uu ahaa dalkan fursadiisi mar walba ani ahaantii waxaan isleeyahay ama meeshaan ka fiirin karo waxay tahay aan waxa la joogaa xilligi dhalinyaro sax ah ay u gurman lahayeen dalkan ayay joogaan ayaa la joogaa laakiin maanta hadaa fiirisid maadaama aniga 14 sano aan jiro and next 20 years dalkan duu sidaan iyo uu sii ahaado wuxuu noqonayaa dadka la dhihi doono odayaasha anaga waay marka booska maxaan joogo xaymaan doono wiilkayga ayaa iman doono marka waxay tahay dhalinyarada marka hore ma diyaarsan yihiin waa su'aasha aan rabno inaan dib ugu soo celiyo ama walaalahay aan ku soo celiyo ayaan isleeyahay way yahay wad maantan tahay isla su'aashani qudheeda ayaan hadana mudane Xasan Yuusuf wal Xasan fursad dhawo een walaale een doorka dhalinyarada ee labaan u kala qaadeena een waxa afka qalaad lagu yiraahdo non conventional political participation iyo conventional political participation macnaheedu ay tahay halka go'aan qaadashada dad dhalinyarada Soomaaliyeed door kuma laha een wana halka ee saaxiibkay uu sheegay loo socdo oo la rabo in ay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan laakiin door kale ayay ku leeyihiin door kale ay ku leeyihiin waa weey doorka arigu waxaan ugu yeeraa doorka daabka gudinta daabka een waayeeto een hadii geed baa wuxuu yiri geed imaada goysan haday isun gobolkay isku gu jirin waxaan u soo qaadanayaa dhalinyarada inay gudinta daabka gudinta
inay yihiin een qoraaga weyna ee re Nigeria wala soyinka ayaa wuxuu yiri Afrika kaliya ayay ka dhacdaa in burcadu ay dib isku soo abaabusho si ay mar kale wax u booban isla markaana yaradu u mashxaradayaan waa hadal weyn wey maaha waxa weeye doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin ka qaybgalka ama talada siyaasadeed waxa weeye in ay loo isticmaalo xaabada dabka lagu shidanayo kale kow haddaad fiirisid maanta mudaharaadyada dagaalka ka socda Facebook iyo social media oo aad hadda muhiim u ah haddaad fiirisid waxa kale waxa doorkaas ayay ku leeyihiinoo kuwa go-aanka ka qaadanaya masiirkooda ayay u mashxaradayaan ama ay u dagaalamayaan ama ay u mudaharaadayaan ama ay lacag ku bixinayaan doorkaas ayay leeyihiin laakiin doorka ka qayb qaadashada iyo siyaasadda go-aankeeda dhalinyaradu ma lahan mana loo ogola wayahay waa hagaag adigu xasan martidaada waxa weeye dhalinyaradu waxa weeye waa daabka la isticmaalayo ama daabka la isticmaalayo ama xabadda ha lasaga dhigo ama qaraxa ku baaba'aan ama badaha jaahagu ha leefo adigu dhalinyarta doorkoogu waxaad ku soo koobtay ina daabka yihiin waayahay waa kugu soo noqon doonaa su-aashayda labaad baan u geli doonaa oo isla qodobkan la halmaala ama ku sidkan waxaanan u yeeri doonaa mudane axmed mudane axmed axmed nuur arrimaha dalka ka socda dhalinyaradu waxay ka yihiin daawadayaal adduunyadu dhalinyarada waxaa la yidhahdaa waa halbowlaha waddanka uu ku tiirsan yahay ama waa cudub dhacaadka dhalinyaradu waxaa inta badan lagu madax salaaxaa ama lagu beer la hawsadaa waxaa tihiin mustaqbalka berri sida uu imika uu qoryole sheegay dee ninkii 20 jir ahaa markuu dagaalka dhacayay maanta dee waa waayeel ilaa hadda dad baa markaa iyagoo 40 jir ah oo 50 jir ah madax loo salaaxaa la yidhaahdaa wax berri baa tihiin marka waa maxay in ay daawadaan dhalinyartu waxaan ay maanta waddankoogi ka socdo oo walaaho oo qasaawo salal ah oo kolba dhan u socda inay daawadaan maxaa sabab u ah ama gundi u ah baad isleedahay bismillahi raxmaani raxiim haddaan soo koobo su-aashu waxa weeye qofka bani aadamka ama ilmaha marka la korinayo iyo bay-ada uu ku dhex korayo iyo bulshada uu ku korayo iyo macluumaadka iyo informationka maskaxdiisa lagu kaydinayo ee subconscious mindkiisa ama maskaxdiisa hoose gelaysa ayaa muhim ah in la ilaaliyo dhibaatada jirta waxa weeye ilma qofka dhalinyarada ah ee maanta sida waalidiin sheegeen ah daabka ama xaabada la isticmaalayo ee ragga odayaasha ay 70 jirka ah halkaa maanta waddanka dhigay ay u isticmaalayaan danahooda shaqsiga ah sababta uu ilmuhu amaba qofka dhalinyaradaha u garan waayey ama aanu wax door ogu lahayn waxa weeyaan macluumaadka maskaxdiisa ku jira marka waxaan odhan karaa haddaan su-aasha si kale u dhigno dhibaatadu waxa weeye in la abuuro dad ka duwan ama bay-a ka duwan ama dhul ka duwan ama macluumaad ka duwan ka ay dhalinyarada maskaxdooda ku jira maanta si loo helo dad ka duwan dadkii shalayto ay soo saareen dadka inaga horreeyey waa sax marka dhibaatadu waxa weeyaan dhalinyarada in lagu sameeyo wacyigooda amaba awarenesskooda in la sameeyo la abuuro la samayn karaa ha waa la samayn karaa tusaale ahaan haddii laba qof oo walaala ah mid oo tusaale ahaan identical genetically identical ama hidda ahaan isku mid ah oo madheer wadaagay haddii midna la geeyo tusaale ahaan Australia oo reer cadaana la siiyo midna reer muslim oo Soomaaliya loo geeyo 20 sano kadib markay isku soo noqdaan waa inkastoo ay laba qof walaala ah oo isku mid yihiin haddana ma aha laba qof oo isku mid completely marka mushkiladda dhalinyarada haysata aanay u fahmaynin ama aanay u dareemaynin dhibaatada haysata waxa weeye macluumaadka khaldan ee maskaxdooda la geliyay ee ku jira sidaa darteed ma kala garan karo qofkii waxan uu samaynayaa inay sax tahay iyo inay khaldan tahay hadduu ku weyshan garan karo ama uu su'aali karo marka nin la hadlayo ee oday madaxda ah ama tusaale ahaan siyaasiga ah ee odayga ah markuu la hadlayo hadduu analyze garan karo ama critical uu noqon karo uu weydiin karo su'aalaha saxda ah ee maskaxdiisu soo celin karto markaas ayuu gaari karaa waxa uu u baahan yahay way marka dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan dhalinyarada sida wacyigooda loo abuuray
يوم معلومات كم مسكح له كل شيء رأيه وحلو قابيه والله هبيه إن السيدان ما أنت أيون دقمان أي السيدان أيون دقميان أيون دقمان ساسا كسر كوب لا استوت وياي رونهانتي تاسي مكا بدام أتوح بدو بتكذا واجس وانكوس ونقدونا إسلو حنو يرى يا مسلمان قريالي من قريالي سيدا أتشكتي وقت بدنا أياد وردك كسم معناه هملا هذا يهيرت كأنه فمان تكون جانقوين أو وردك يكون نقطة وأتمن نقطة اللي بنا لازم محات لا ده هي أساق مرجع كلام بكامله ويداون يا واحد دلك هو كسر عظم محات كعلنيه سيدا ذكر إني أورق عن صدام يغيب كل نقدان من دلك يتكان أرتا وحروا أصلًا يرى أهان مركه روح وحلوبة هي هاي إنه شخص يدان يرى مركه إنه وقت إزجنيو أيلوبة هي هاي وقت إزجنيس كوهي تهاي ما أنت هذا ما أنت إنه حن كوضع بحنا جامعة يعني كوضع بحنا سيدو نيكو ده هاي برايم مينستر كي سنغافور مجرؤ يري بوب أيكو قرنت هاي سيدا دل الله إسرائيل مركه وحي تهاي دل خور مرة أيان جونا وبعنا فرصة حنا وهرنا هنا ودملا نويسنايت عواح كبارنا. صح. حلو بقى هاي هاي شخصية بركو جامعة الطول لما يكتب إنه بلا إنه واحد هو أخري أي تهاي. هدفي رئيس دل كان سنغافور وحقوق عام 1964 دل يرى أي حقوق عام وأنا سنغافور وحوى دل ككلي أو حبا هاي سن أي تهاي. لكن سوى حوجاتا شخصي هوغان كان هوناي هدي مركي هور ان اسكافيرين كاباسيتي اوليا صوبتو هواي دول نمدو هي اوبا هانت هاي و هي اوبا هانت اكون زايد اوبا هانت هاي او لوبا هاي هاي ان قفك مركي هور او دي ار سين هاي او نداعد هوي هاي لكن ما انتو حد ما تي اما شخصي دول نمدو لو امينايو مركي هور سو دي ار سين حدنا سو ان قدام قانين ان ميشن اي تهدل كيسي أول ربع جيل كصوص هذا هنا أوتها لحل أي تاعي. مركب دار يرى لما كحيهن هو قربها كتير. مركب هرو حلاج ربع إن ذلك سي إناف إنفورميشن أيوه هايستان أي دستور ذلك هو قرمانة هدا آخر سي دستور ذلك الصومالي وادا ميستري هاي. وانو هاي دستور آدي آد وبرفكت وياه. لكن لو تدو حي كتير عن تاعي شخصيات كمان تحل دوان حل دوان هذا. أما نكره إنه سياسة أوغل ما أها شخصي أن دستور كذلك صومالي أو أخري ما هدي دستور كذلك على أخرين أن الغار ربع إن أمدان أو صدر سنة بربر كجرة وذلك أن إن أول بوك بربر سيء ذلك هنا لو بربر سيء ذلك هنا لو بربر سيء مارك الشخصي هدوس أن دستور هو أخرين أول ربع إنه دستور كان أكون قا إنه كفوا جاله وحياة واحدة ذلك هنايا لكن برشة أهان وحنا نحن أمد عن وحبة آخرين وحي أهان ربعنا وحي تاريخ دبولا بتو حلقي استيت كمريكا لدها فيلادلفيا انتو سن كبير فدرال كو سن كبير داد كمجالة دقن قف والبوح وجاب وقواتي دستوكا أو مامول كيسي أو فيلادلفيا استيت أيو قواتي إن برشة أي أغادان وحا أي هايستان أما وحا لوهشي عرطة محايتاي لكن أنا يرى ده مركو حين أخذن كون أنا وحين آخرين أمر والبقى أكر الصفانة يا لو دت أنا يرى أو هايستار أو دل كان أو أطرين أما والوال أوسن كهين أي مركو حين أخذن أيه وأكر الصفانة مركو أنا يرى ده كم مرة سياسة دل ويك مديين وكل استعمال أيه واي كل دمنا أيه واي كل دلائنا أيه أيه مركو حال هاي أوينس أيه لو باهي هاي نس ليا وهي قبيح دحية برنامج كنا أيام كوسى سقينا وهم قدرني دور كذا نيرد هي سياسة الصومالية أما دور كذا نيرد هي سياسة كوبا جهان الصومالية مثلا إنه جيهن مدن عبد الداهر حسن إسلو أو كم قدر قريولي سيدو كلام مدن أحمد نور أحمد ودكان مقالة مانشستر سيدو كلام مدن حسن يوسف وال أو سيدكان نورهامبتون خيارتا نيرتا مركز لقاه الله يرنتي وبرنامج آد وحساب بدن أما آد أن لوج يونين وينو دم دب عن إنه سوى ذي دونه وحاجنه لأن يرى الصوماليات إن برتلماميت أيهين مسك هذا يمان كان لقى جميستو أما لقى جميو هذا ودع سنة وحقو وضع أما كجمينا ينا وأما وعلى الرضوت أما وعبياشود أما وعددك أي رول مودل كأما هالدور كواهين
maxay tahay cadaawadaasi halka ay ka soo ukantay ama maxaa salo ah xasan baan ku soo dhaweynayaa soo dhawo xasan horta waxa weeye anigu horta ma garanayo in cadaawadaasi jirta laakiin waxaa jirta waxa weeye fursad ah dhalinyaradu ay ka dareen iyo damqasho badan yihiin waxayna u turaan dalkooda meel walba ay joogaan adduunka haddaad in yar fiirisid waxa weeye waxa dalkan badbaadshay oo xornimada iyo madax bannaanida gaarsiiyey waxa weeye dhalinyaray ahaayeen dad dhalinyaraa bay ahaayeen oo weliba marka iyada ah agab iyo aqoon sare midna aan lahayn halka kuwa markaa jiray dadka waaweyn ahaayo de awooda lahaa oo tradition baa jiray inta badan dadka dhalinyarada oo aan maaragtay aan laga qayb gelin siyaasadda mar walbaba loo arkaayeba dad aan gaari karin heerkooda fahankana uusan gaarsiisnayn heer ay garwadeen ka noqon karaan siyaasadda dalka iyo hogaaminta dadka guudba marka arrin waxaa jirtay iska fahan ahaabaa jirtay laakiin dalalka horey u maray oo dhan arrinkaasi waxa weeye muxuu ahaayeeta wax weyn baa laga qabtay wax weyn baa laga qabtay marka arrinta cadaawada waxa weeye waa arrin waxa weeye habdhaqan bay noqotay laakiin dhalinyarada soomaaliyeed ma aysan oran haddaan tusaale usoo qaato s y l iyo leegadii ma ayan oran ma aysan sugin muxuu ahaayeeto dadka awoodda kuleh siyaasadda xilligaa in ay hawsha u qabtaan dhalinyarada 13-ka dhalinyarada iyaga ayaa isku waajib yeelay iyaga ayaa initiativekooda go-aankooda qaatay keenay madax banaanidaas maantayna dhalinyaradu waxa weeye way ka tiro badan yihiin xilligaas way ka aqoon badan yihiin way ka karti badan yihiin waa garta soma adduunkii waa uu isbedelay adduunkii waa uu isbedelay wadamada hore u maray oo dhan qaab ah waxa ay sameynayaan ay ku ambaaliyaan dhalinyarada oo ay qayb uga dhigayaan in ay go-aanka miiska soo fariistaan sababtoo iyagaa dareemaya tusaale yar baan wax rabaa inaan siiyo adduunku waxa uu fahmay adduunkan digital war baa lagu jiraa weeye adduunkan hadda maantayto social mediaha iyo farsamada internetka waxa ay sababeen in laga maarmi waayo dhalinyarada sida looga maarmi waayo maxaa la sameeyey marka waxaa la sameeyey sida in maaragtay qoondo loogu sameeyo baarlamaanada in muxuu ayeeto decision makingka meelaha go-aanka lagu qaadanayo inay qayb ka noqda bcas iyagaa fahmaya maanta dadkan soomaalida waxaan kuu sheegaya waxa weeye statistically haddaad maanta fiirisid ya saaxiibkeena wuu sheegay axmed waxa weeye 46.1 waa da'da ka yar 15-kay ka yartahay 68% waxa weeye caruurta soomaaliyeed iskuul ma aadaan 95 shaqala aan weeye dhalinyaradu ya intaasoo baa jaamacada ka soo baxdaa wax muxuu ahaayeeto ay shaqa haystaan male marka waxa weeye yacni cadaawadda anugu halkaa ma gaarsiinayo laakiin waxaan leeyahay dareen iyo damqasho iyo wax danho laga leeyay dadkaani ma jirto marka waxa weeye yay tahay marka inay dareemaan waxa weeye waa da'yarta weeye waa dhalinyarada weeye inay dareemaan waxaana leeyahay waxa weeye laba fikiroo waxaa jirta dhalinyarada inta badan madaxooda ka guuxa oo maxay tahay mid waa isku halleyn weeye oo halleynta waxa weeye waxay aaminsan yihiin in siyaasiyiintu ay wax u xalinayaan laba waxa weeye in xaalku iskiis isku xalinayo waxa afka qalaad lagu leyahdo run it is course labada arrimoodna adduunku kama shaqayso waxa weeye kolley yacni waan usoo laaban doonaa maaragta xalka laakiin waxaan leeyahay arrintu waxa weeye dadkan da'yarta ah loo damqan maayo tirada guud ee dadweynaha soomaaliyeedna waxaa u badan da'yar baa u badan marka waxa weeye da'yartiibaa laga rabaa da'yartiibaa laga rabaa in ay indhaha kala furaan oo sida leegadii ay u badbaadisay dalka iyaguna ay u badbaadayaan u fiiriso meel kastoo ay siyaasiyiintu yimaadaan waxay ka hadlayaan dhalinyaray ka hadlayaan da'yar bay ka hadlayaan laakiin marka ay timaado hadduu ilaah idankeeda leeyahay doorashadii hadda qof iyo cod ya dhalinyaradu inay cod laawayaal yihiin waxaad ku garanaysaa waxa weye cid u ogol ma laha inay iyagu ay codbixin sameeyaan maxay tahay sababta 4 nin oo nimankan siyaasiyiinta ayaa qol isku soo xiranaya iyagaa isdooranaya
marka walaal waxa weeye anuu waxaan dhihi lahaa waxa weeye dareenkaas dhalinyarada dhibka haysta loo damqan maayo marka iyaga laga rabaa dhalinyaradu inay xal keenaan waa yahay qaybi dhexe barnaamijkeena ayaan ku sii siqaynaa su-aashan afraad ee iminka inoo darban ayaa waxay leedahay dhallinta soomaaliyeed ma le urur ama xisbi mideeya una dooda xaquuqda iyo xaqooga inay taa dhici weydo maxaa u sabab ah axmed ku soo dhawow bismillahi raxmaan raxiim faysalow su-aasha haddaan refrase ku sameeyo ama aan dib u bedelo sax waxaan odhan karnaa waxaad tihi dhallinyaradu xisbi ma laha laakiin waxa ka muhiimsan ba ayaan odhan karaa dhallinyaradu ma laha mabda' mideeya cool. waayo markay mabda' mideeya la helo kadib ayay helayaan xisbi mideeya marka dhibaatada keentay inaan la helin mabda' mideeya waxa weeye ee sababna oo inaanay xisbi ama urur ama cid midayso oo ay isugu yimaadaan ay yeeshaan waxa weeye maanta tusaale ahaan waddankeennii aynu ka nimi aad aragtaan waxaa loo kala qaybsaday reer reer iyo xaafad xaafad dhibaatada u weyne sababtayna waxa weeye wax kale maaha anigu ma sida runtii ilaa hadda ma garanayo ilaa hadda haddaan beenta iska ilaaliya ilaa hadda ma garanayo qof soomaaliyeed siyaasi soomaaliyeed ama gabar ha noqoto ama nin ha noqdo oo awoodi kara ama karti iyo raganimo iyo xirfad leh uu ku qanciyo qof aan reerkiisa ahayn waata sababtay markaa inuu nin waliba intuu reerkiisii ku noqdo halkuu degayay uu shan madaxweyne u sameeya iyo 120 xildhibaan iyo 25 wasiir marka dhallinyaradu waxay u baahan yihiin inay fahmaan kartidooda iyo aqoonta kartidooda iyo raganimada iyo aqoonta ku jirta ama hablaha ahaadeen ama inama ha ahaadeen waxay doonan ha ahaadeen inay awoodi karaan in ay qanciyaan qof aan reerkooda ahayn si ay u gaaraan waxay rabaan tay ku fashilmeen weeye odayaasheena hogaaminaya marka dhibaatadu waxa weeye dhallinyarada ina laga soo saaro kala qaybsiga loo kala qaybiyey xaafad xaafad ama tuulo tuulo ama reerreer loo sii kala qaybiyey tusaale ahaan imika saxiibkeen cabdilqaadir waa xildhibaan buu usharaxan yahay wuxuu doonaya inuu xildhibaan tago boqolkiiba boqol baan ku kalsoonahay inuu intuu tago tusaale ahaan boosaaso tago oo xildhibaan iska sharaxo kartidiisa ku soo baxo laakiin waa goorma waa marka loo ogolaado inuu dadka codka bixinaya uu la hadle oo uu la hadlo oo qanciyo dhibaatada marka hortaagan waxa weeye qofkii hanka lahaa waxa lays hortaagay ee kartidiisa doonaya inuu ku meel maro meeshuu doonaha ka soo baxee waxa laysku hortaagay ah inuu reernimo dabada geliyo deetana waxaa lagu qasbay inuu halkuu reerkiisu degayay uu tago wax ka noqdo dhibaata mana suurtagan la maaha waayo 200 oo nin oo kale ama 200 hablood oo kale oo hanle ama ambition leh ayay isugu tegayaan reerkii uu ka yimi ama tuuladii uu ka yimi deetana iyana waa sii kala qaybinayaanu hoosba loo sii kala burburaya deetana burburka iyo dhibaatadu weligeed ma istaagaysa hoosba sii soconaysa su-aasha ku soo noqdo dhallinyaradu waxay u baahan yihiin inay yeeshaan hadaf mideeya iyo mabaadi' midaysa oo ku dhisan karti iyo aqoon iyo is-ixtiraam iyo wax wada lahaansho ka hor intayna xisbi aanay gaadhinba waay taasaa keenaysa inay xisbiga samaystaan isla su-aaltiin baan idin ku soo celin doonaa insha allah marka aan leeyahay xisbi ama urur dhallinyarada soomaaliyeed ama ha noqda maamul goboleedada ama federaalka meel walba ay joogaan waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo iyo mid saaxiibeed iyo mid classmate oo ma iskuul lahaayeen ururku yani waxa uu awooday qof kasta oo dhallinyaro ah inuu saaxiibkii ama walaalkii ama walaalkii saaxiibkii inuu xiriir la sameeyo marka mabda'a inta aan la gaarin yani kaalintii hanka inuu dhallinyaradu ay soo muuqdaan oo ay hiigsadaan inay mabaadiidooda dibadda usoo saaraan ama ay abuuraan ururo matala weeyaan tan aan ka hadlayo taasi inta aan mabda'a la gaarin hal abuurka maskaxeed ee dhallinyaradu sida horey u sheekaysay waddanka dhallinyaraha horeysay hal abuurkaasi waxaa damiyey ee u diiday inuu dibadda usoo baxo weeyaan su-aashaa daba socda xasan baan kusoo dhawaynayaa walaal waa saan sheega weeye arrintaas hal abuurku wuxuu ka imaan karaa waxa weeye horta aaminsanaan weeye marka koowaad waxa weeye qofka horta inuu qiimeeyo qof ahaan isaga waxa uu yahay labo waxa qarannimadu ay tahay labada arrimood ayaa waxay hagi karaan marka hanka ah
in dhalinyaradu ay hantaan in ay mar kale ay maqaamkii meeshii ay joogan ay dib ugu soo laabtaan tan ah een haduu ilaahay ka dhaleeyo xisbi iyo urur horta waxa weeye laba arimood ba laba qaab ay u iman kartaa mid waxa weeye inay dhalinyaradu iyagu ay ka timaado oo dhalinyaradu ay kacaan oo ay dadka soo dhacbaxaan garwadeen hufan oo karti leh oo dadkii isku ururi karaa oo ka gudbi karaa waxaan yarka ee xaafadda iyo wax la xiriira ka gudbi karaa in la helo ilaan SYL ba hal qof iyo laba qof ba hawsha bilaabay dalkii oo dhan ilaa jigjiga ilaa iyo ilaa jamaame soomaalidii kulmiyey oo isku keenay taasi waa in ay kasoo dhexbaxdaa dhalinyarada midda kale oo jirta waxa weeye sida aad ogsoon tihiinba waxaa jiray qaramada midoobay arrin ay hadduu ilaahay kada leeyahay 1995 World Action Youth Program baa jiray ay adapti gareysay UN-ka dalal badan baa adapti gareeyay dal walba waxa uu samaystay wax la yiraahdo National Youth Strategy ama maxaa ay tahay istaraatiijiyadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliya 2010-kii ayay bilowday dawladda hadda jirtana waa ay dhameystirtay laakiin waxaynan ku arkin madasha golaha shacabka iyo in laga doodo sidii loo ambaalin lahaa istaraatiijiyadaas istaraatiijiyadu waa comprehensive way waa qorshe guud iyo siyaasad guud oo ay Soomaaliya teeda wax liyada National Youth Policy baa liyada waa dhaweynta ayaa la dhameystiray arintaas ayaa waxa ay sababi kartaa in la award galiyo dhalinyarada tusaale oo kale in laga qagaliyo decision ee go'aan qaadashada in loo fududeeyo in ma aragtay resources iyo in ma aragtay agab la siiyo si ay marka hadii dhanka dawladda arinta iyada laga ambaaliyo waxa suurta marka in dhalinyaradu ay award u helaan in halka hadda ay joogan ay kor uga soo yara kacaan oo marka iyada ay hantaan halkii loogu talagalay marka labada qaab way jiraan marka walaal waxa weeye hadii marka aysan taa dhicin anigu ma aamin inay iska dhacayso laakiin halka dhalinyarada Soomaalida ay Facebook-ga ay nin kale wuxuu cunay ay ku daacayaan adleeg nin kale waxa uu cunay inta ay ku daacayaan anigu waxaan dhihilaa waxa weeye inay u mudaharaadaan sidii dawladdu way u award gelin lahayd qorshahan liyada Somali National Youth Strategy ama qorshaha qaran ee dhalinyarada waxaan idin sheegayaa waxa weeye hadda waxaa jirta arin la yiraahdo qoondada dumarka iyaga kama iimaan waxa ay ka timid nimanka deeqbixiyaasha iyo reer galbeedka ayaa waxay ku cadaadinayaan in dumarka qoondo la siiyo ya dawlado badan oo waxaa jira hadda Kenyadaas qoondo ayay leeyihiin dhalinyaradu baarlamaanadooda dawlado badan ayaa adabti gareeyay marka waxa weeye waxaan leeyahay waxa weeye dhalinyaradu inta ay Facebook-ga qoro-qora ay u taageerayaan nin aan waxba u soo wadin ama u mashcaradayaan waxaan dhihiyaa dawladda cadaadisa ku saaraan sidii loo dardargelin lahaa qorshaha dhalinyarada istaraatiijiyada qorshaha dhalinyarada dokumentigan 27 page ka kooban mudane qoryooley ayaa runtii asagana aan qodobkaasi aan u soo fakfakanayo mudane qoryooley qodobka bal ku soo dhowo dhalinyarada iyo inay de kaalintooda ka soo baxaan oo urur samaystaan oo mabaadi iyo hadaf iyo himilo la yimaadaan maxaa ragaadiya ama u diidan soo dhowow first of all horta sida walaalahayga ay sheegeen dhalinyarada marka hore waxaa laga rabaa in ayaga ay isdiyaariyaan ayaa laga rabaa haddaysan dhalinyarada isdiyaarinin waxaa ogaataa danna uma maqno horta taariikh hadda dib u fiirino Sweden 1931-kii ayaa waxaa dhacday way iskugu imaadeen waxayna isweydiiyeen halkee ayaan u jihaynaa dalka Sweden waa 1931-kii markaasa waxay dirsadeen in yiraahdo Gustav Gassel ayaa waxa u dirsadeen Jarman markuu u dirsadeen inuu ka soo aruuriyo wixii xog oo information ay ku dhisi lahaayeen Sweden marka annaga Soomaali ahaan 30 sano ayaan burbur ku jirnay up to now waxaan ku sii soconaa 4 sano hadda ku sii soconaa waxaa ogaataa dalka Liberia la dhahayo dagaal sokeey kii ugu xumaa ayay galeen so eego dagaal sokeey ay galeen waxaa u timi naagtii la dhahayo Elena Johnson ayaa u timi iyadoo ka timi Mareykanka ayay ka timi
Elena Johnson markay xilka waxay ku heshay si fudud ayay ku heshay. Elena Johnson waxa la tartamay ninka la dhahay George Weah oo nin dhalinyaro ah ayaa la tartamay. Maadaama ay naftan Elena Johnson ay hanatay dhalinyaradii reer Liberia, khudbadeedu waxay tiri, maadaama xukunku si fudud gacanteeda u soo garay, waxaan sameynayaa inaan u xagar baxo inaan dalkan dhiso. Dastuurka Liberia haddaa aqrisid wuxuu leeyahay ninka shaqsiga oo musharaxa ah haddii uu lacag u kasoo qaato dal shisheeya wuxuu sameeyey khiyaano qaran ayuu sameeyey. Annaga maanta dhalinyaro ahaan waxaan ku sheekaysanaynaa hebel waxaa wadato waddan hebel ayaa wadato, hebel wuxuu lacag kasoo helay dal hebel ayuu soo helay. Taasi marka waxay kutusaysaa rajada aan qabi karno in ay tahay mar walba mid oo sii daciifaysa ayay tahay. Haddaa fiirisa dalka Jarmalka, for almost 50 years dowlad la'aan ayuu ahaa, waxay wada ahaayeen istaydiya nin walba xaafad ayuu ka talinayo. Now markii uu imaaday ninkii la dhahaya Frederick the Great, markuu u imaaday Frederick the Great wuxuu aruuriyey dhalinyaro oo wax barteen ayuu aruuriyey. Wuxuu leeyahay mar walba waxaan daacad u ahaa miri dhalinyarada wax barteen si dalkan aan ugu istaajino. Waa 1970 waxay qarnigii 20-aadka ayay ahayd. Now haddaa fiirisa dalka Soomaaliya, taariikhdeeni waxay ka bilaabataa after Talyaaniga iyo Ingiriiska ay imaadeen ayay ka bilaabataa. Laakiin waa inaa isweydiinaa dalkan before uusan gumaysaha uusan imaan, ama waxaa la yidhaahdaa Afrika gumaysaha waxay tageen 1884 ayay tageen ayaa la yidhaahdaa. Now before air aysan imaan dalkan, haddaba dowlad ayay ahaayeen, lacag ay lahaayeen, system ay lahaayeen. That's why an caalamka lagu arkin dad Soomaali inay cadaan wateen oo Caribbean ilukaas la keenin. Marka waxaan ogaataa xukuumad waxaan lahayn oo boqortooyo oo nidaam lahaa ayaan haysanay. Marka waxaan ula jeedaa dhalinyarada marka ugu horeysa waa in iyaga ay waqti isgeliyaan si ay dalkan u hanan lahaayeen ayay tahay. Maanta haddaa fiirisid waxaan ka tagnay qurbihii, ayaan ka tagnay, dhalinyaro badan ayaa dalka tagay, ururooyin badan ayaa jiraan oo magac waxaa lagu samaystay oo NGO-yi ah. Now kan qurbaha jooga markuu jaamacadda dhameeyo, hambigiisu wuxuu ku soo koobmay inuu dalka Soomaaliya markuu tago inuu u shaqeeyo NGO, u shaqeeyo UNL, inuu u shaqeeyo, balse ma aha inuu markuu dalka tago fikirkiisa qaado uu dalka geeyo una abuuro fikir saliim ah oo dhalinyaradaas aan wiligooda dalka ka bixin inuu fikirkooda ku geeyo. Haddaa fiirisid qarnigii 16-aadkii dalka Jarmalka waxaa ka tagay nin dhalinyaro ayaa ka tagay. Xilligaas waxaa barasho waxaa loo tagayay meesha la yiraahdo Faransa ayay u tagayeen. 4 sano bis ayuu Faransa ku maqnaa, wax ku soo bartay. Waxaa la dhigi jiray Leipzig ayaa la dhigi jiray. Uu baxay wuxuu tagay tuuladiisa Leipzig magaalo dhahay ayuu tagay. Dadkii Jarmalka uu iskugu yeeray oo dhalinyarada oo tuuladiisa wuxuu yiri, waxaan rabaa inaan aaso Society of German oo maskax warshadeed leh ayaan rabaa inaan aaso, haddana leh alla ka cabsi leh. Annaga maanta keeni culimada ahaa iyo keeni aqoonyahanka ahaa iyo keeni siyaasiga ahaa waxaa dalkan soqson halkan uu soo gaaray waxa waay annaga welita ma diyaarsano. Marka waxaa nin walba aan raadinayna waxay tahay aan ka doorbideynaa mustaqbalka ciyaalkeena iyo mustaqbalka jiilka dambe imaan doono, labada kumina la siinaya ayaa wax badan moolaa. Marka dhalinyarada marka waxa waay ururooyin badan waxaa jiraan oo dhalinyaro hogaaminaya ayaa jiraan, kuwa waxay kuleeyihiin waxaan ahnay gender equality ayaan ahnaa lagu leeyahay, kuwana waxay kuleeyihiin waxaan ahnay FMG ayaa lagu leeyahay. Laakiin waxaa ogaadaa dalkan problem intaan ka badan ayaa haystaa. Halkii la reebo markaan qurbaha aan ka tagno ama wadamada horumaray markaan dalka aan ku laabano oo la rabay sidii Ingiriiska imaanta u dhismeen ama Sweden ay u dhismeen ama Jarmalka u dhismeen, in taariikhdooda inaan akhrino wixii muhiimka aan ka qaadan aan dalkeen ku celin ayay ahayd. Laakiin ma dhicin. Marka waxaysan ku dhicin waxaa waay nin wal markuu dhaho aniga jaamacada ka baxay digrii aana haystaa, dalka markaa tagtid aada shaqo abuuri karin, aa fikir saliim aada haynin, kii kale aan weli dalka ka bixini adiga iskumid markaa noqotaa, halkaas waxaa ka dhalanaysa. Oo hadda maalin dhibeed waxaan u jeeday ninka la yiraahdo Axmed Fikri oo dhahay waxaan u rabnaa dalkan nin aan weli aan dalka ka bixin inuu wadanka madaxweyne ka noqdo, balse waxaa ogaataa taariikhda Liberia 1990 civil war wuxuu ku galay from 1880 meelahaas up to maxaa la dhahay Turman madaxweyne waxaa jiray oo Samuel Edo ka horeeyo Turman la dhahay, 20-kii madaxweyne Liberia dhammaantood waxay ahaayeen qurbajoogay wada ahaay.
marka turman markuu isaga dhinaca uu ruushka u wareegay ayaa waxaa laga soo dhaadhaciyay ninkii laga soo dhaadhiciyay ninkii la yiraahdo Samuel Edo. Dalka mar walba waxaa xukuman dad dibadda ka imaadeen, waxaa la joogaa waqtii dadka localka native liberianka ahaan lahay inay dalkan xukumaan, civil war meeshu ka imaado waay. Now Soomaali dad badan oo dalka joogo waxay dhibsanooyin aan maqlayno dadkii qurbaha ka tegi dalka tegi waay. Halkii la rabay in la form gareeyo oo bridge la sameeyo, kii dalka aan weli iska bixiyay kuwii qurbaha ka tegi ay iswahelsan lahaayeen fikirkooda saliinka sida dalkan ugu dhisi lahaa ay ka fikiri lahaayeen. Now annaga waxaa noqonay burden, waxaa ku noqonayna kuwii localka ayaa ku noqonayna oo ah NGO-yada dhan aan tahay. Hadda hadaa fiiriso dhalinyarada qurbaha jooga jaamacadaha ka baxeen, haddaa la sheegaysta hamigoodan wuxuu ku eg yahay inay UN tan iyo meelahan NGO-yada ay 2000 ee shaqaale ay ka helaan ayay ka mid tahay. Laakiin ma jirto sidee fiiri ninka la yiraahdo Benjamin Franklin oo dollarku ku sawiran Mareykanka markii hore waa sida Soomaaliya kale ayay ahayd, qodyaala meeshaas mar walba haysteen dhalinyarada. Laakiin waxay ka doorbideen intaysan dagaal la galin aabbayaashooda, waa fahan Soomaa, in ayaga markii hore ay fahmaan horta waxa siyaasadda horta maxay, siyaasadda iyo waxa isku xiran nolosha bil'aadamka ama shaqsiga ayaa isku xiran. Laakiin siyaasadintan only waxay ka hadlaan siyaasad bas, ayay ka hadlaan laakiin waxay hilmaameen dhaqaalihii, ayay hilmaameen dalka. Marka waxaan leeyahay way jiraan dhalinyarada laakiin waxaa lagu kala xiray qaanada gooni ayaa mid walba lagu kala xiray. Akasaa ugu baxayaa aad baa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay, waxa su'aasha ugu dambeysay ayaanu insha Allah aanu ku soo gunaanadi doonaa in mudana waanu ku jirnay. Mudana Axmed ayaan ku soo dhaweynaya. Mudana Axmed, mar haddii aad waxa ka soo hadashayn inay jirto, waa maxay sida ugu sahlan uguna fudud ee loo mideyn karayo aragtida ama hadafka dhalinyarada? Soo dhawey. Aad ayaad baad mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa waa nuxurka dooda, waayo hadii jeer Soomaalida waanu naqaanayo problemka waynu تحليلين نقارن ما أنا لا يسكرين نقارن سفة عن بقولك وبقول هذه نقارن أي سلمة شتى لكن حال كم ما قاعد أنا واحد أنا أرجع حال كينو يهاي هذين دون إنه حال كقاعد إنه إنه السمين سو على واحد هذا قف إلى حول لدون جدد كده أي سيا هذي أنا دون نقول نمين إنه هلا وين جدد كده السمين مشكل لبعضنا وحوي يعني waxaa la kala ilaalinaya waa inay kala ilaaliyaan nimanka wadayaasha ah inay hor fadhiya, waa inay kala ilaaliyaan dawladnimada iyo dhalinyarada, waa inay kala ilaaliyaan. Sidee loo kala ilaalinaya? Waa inaanay dhicin doorasho xod ah, waayo innaga awoodda ay leenahay wax weeyaan inaynu noqono dad cod bixiya oo fowtarisa oo bedela sida siyaasaddu u socoto oo qofka ay doonaan doorta. Mar haddaynu nahay majoritygii dalka iyo dadka, si aanay taasi u dhicin oo aanay u bedelin haysashada ama monopoliga siyaasadeed ee odayaashu meesha ku haystaan, waa in aanay dhicin wax doorasho ah oo uu qofka dhalinyarada ahi xor u yeesho intuu safka galo. Waayo qofka ugu badan maanta si 6 saacadood saf isu kaa taagaya inuu cod bixiyo ma aha nin weyn, waa nin qof dhalinyara weyn. Marka dadka u baahan, dadka ay tahay inay codka inay helaan inay cod bixiyaan waa dhalinyaradii. Cidda laga ilaalinayo inay doorasho xorihi dhacdo ay doortaan cidday rabaanna waa dhalinyaradii weeye. Tusaale aan siinaya, waxaa jirta nimanka la yidhaahdo tusaale ahaan ikhwaanul muslimiin, waxaa jirta waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo dimuqraadiyad. Sababtu waxa weeye waxay ku leeyihiin haddii channelka doorashadu uu furnaado, annaga waajibkana saarna waxa weeye inaanu kartidayada iyo aqoontayada iyo farsamooyinkayaga dadka shicibka ku hanano inta aanu gaarayno meesha aanu socono. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye inuu channelka doorashada ama dimuqraadiyadu u ahaado mid furan oo dadka la doorto. Cidi doontaa soo baxdo maalin maalmaha ka mid a waxaanu gaari doonaa meesha aan ku socono markaanu helo dadkii aan u baahnayn. Marka waxaan u baahannahay, su'aasha haddaan ku soo dhawaado, waxaan u baahannahay inaynu abuurno dadkii gaari lahaa hadafkan iyo maskaxdii qaadi lahayd hadafkan iyo mabaadi'dan. Sida loo abuurayaana waxa weeye waa inuu qofka dhalinyarada fahmo ujeedada marka hore adduunyadan u joogo, adduunyada sababta aad u joogtay, aad waddankan aad u degan tahay, Ilaahay kuu abuurtay. Markaad fahamto, markaa kadib baad go'aan gaari kartaa waxaad u baahan tahay inaad qaadato. Sax, waa Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaynu dhulkan uga noqono khaliif oo aynu maamulo.
لكن كمو إنه مو أرمن عادي أنت هذا قاعد في ماشي تشوفه مسؤول كم تهيده وين السبتيد أنت ماشي كبحية هذا مرك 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 عندنا كل سوق هو بوا حويه أنا قا استراتيجية هو أنا أحسن نقارن كرنا وحويه واحد شري استراتيجية أبغى بقول شيء أي كل شغين ترى سردون كروش كبرجي أي دجال كي قوابي عندهم كشري واحد السفرش ما له وحويه إلا سمية دولة كم ضح بنان سيستم كشري والسكتة حلي قفوها بون إن الصواب حضو مرك واحد قبل عندنا اللي يرد الواقع بيقاب كن كدوان والله شيء يشي هذا ما أنت وسع تأه سياسة الرئة هاي كل سن مت كدوان سمرك أي صواب حضو opportunity قفوها بوني أي أسوأ بودان أو صباحان. أدب ما تطهي. مدن حسن يوسف وال. كسر بوا سؤال شو هذا بس جب جب هذا. وبيران تدل لهم بدأ كره هدف في وجهة جدار من يرادا. أرت ولا ال. لأن يرادو سدي أم غدان أم حما. واحد شرد يعني دور كله تنك أو أي دلين يرادو أي كون أكسين. أرت دل كان وكدي من وعي. أرت أنا حوست كعريقان ربا. waxaa dalkan ka dhiman waayay waa dhalinyarada aanu waxaan ahliyeeyda hagra waxa weeye haday noqoto matalada madaniga ama mid military matalada madaniga waxa weeye haday noqoto abaar iyo haday noqoto dhaqaale ururin iyo haday noqoto yani caawin waxa soo dhalinyara shaqo kula waarta dalkaas dhalinyaro ayaa hawshaas inoo qabata difaac haday noqotana waadaratay ciidankeena dhalinyaro badan iyaga noo difaacay لكن waxa meesha ka maqan waxa weeye waa mataladii siyaasadeed oo aduu ila idinkeda leeyahay inaan uga maarmeen qarnigan 22aad ee ku dhisan internetka iyo digitalka ku dhisan inaan uga maarmeen kaalintii dhalinyarada taasi marka waxay ku iimaan kartaa waxa weeye koow in ilaahay uu garansiyo kuwa hadda xooga xukunka ku haysta ee dhabanka odayaasha ee xukunka haysta in ilaahay waafajiyo inay ka qayb galiyaan dhalinyarada su'aal arintan sheegayo ah istaraatiijiyadii hadda la yagleelay ee ahayd Somali Youth Policy istaraatiijiyadaas oo lan ruux iyo naf galiyo taa haday dhacdo waxa suurtagal ah in wax uun ay qabsoomaan taasi waa mid weyn mid kale waxaan leeyahay dhalinyarada dhalinyaro waatan sheegayo kaalintan kale ee madaniga ah si fiican baad uga soo baxdeen tan marka wax idin diiday ma jiraan waa soo tijaabiseen oo leegadii iyo SYL iyo xidmeeyadii baanu yaan soo aragnay waxa kaliya u baahantiin waxa weeye ya in laga biraabo heer hoose level kugu hooseeyo ah qofka in qofka dhalinyarada ah kow war qofku inuu dareemo in naftiisa ay qiimo leedahay dhalinyaradu waxay leeyahay ogaada naftiinu qiimo leedahay qofka qofka naftiisu qiimay leedahay ya waxaad ogaataan marka iyada kaliya oo aad qiimeysan waxa weeye qarnimadu waxa ay tahay taana waxa kala mid saddexaad oo leeyahay waxa weeye midaan ah abaabulka abaabulka sida arintan madanigaad u abaabulaysan ya waxa laga rabaa qof walba oo dhalinyaro ah waxa weeye inuu ku xirto qofka kale ee xaafada dariskiisa la sameeyo abaabul la sameeyo ad ku awood gelinaysan cod inuu awood noqdo taasna waa arrin kale weyn okay and mudana qoryooley waa soo gunaanadeena adiga maxaad ku soo xireysaa horta dhalinyarada waa inay fahmaan waxa ka maqan horta maxay tahay iyaga waa inay ogyihiin masaalixdooda xagee ku jirtaa waa haddaysan dhalinyarada aysan ogeyn inaysan masaalix lahayn waxa ku adkaanayso in ay horumar gaaraan iyo in iyaga ay noqon doonaan dad mar walba u noqonayaan dad wax magarata ee jaranjara ay u noqonayaan ayay noqonayaan I think qarnigii 20th Adam Smith oo loo yaqaan aabaha dhaqaalaha ayaa wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay dhalinyaro madaxa ka wadato shahaado ma rabno weeri dhalinyaro waraaq shahaado wadato marka waraaq shahaado wadatid iyo marka madax shahaado ka wadatid laba ayay kala tahay marka waxay tahay dhalinyarada maanta ama qurbaha joogaan ama dalka joogaan oo dalku waxa ku bartaan waxa loo baahan yahay aragtidooda hore ama fikirkooda inay wax ka bedelaan ayay tahay waqti nooma harin aniga hadda dhammaanteen maanta waxaan nahnaayaan isleeyahay 40 ama 30 ayaan kor u dhaafnay oo 40 ayaan si cagcageynaynaa
maanta waxa ogaatay next 15 years anaga ayaa boos odayaasha maanta ayaan joogaynaa. Marka waxaan isleeyahay aan rabo inaan ku booriyo dhalinyarada waqti uma harin, laakiin waxaa la rabaa in haddiga dib laiska hor wareejiyo dadka hortaagan ama monopoliga siyaasadda ku haystaan dhalinyarada waxay inay hadda hore imaadaan ayaan isleeyahay. aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta ayaan kusoo afmarinaa barnaamijkeena aan uga hadarnay doorka dhalinyarada ee ku wajahan siyaasadda Soomaaliya. Maantana ay marti noogu hayeen mudane Cabdidaahir Xasan Islow oo xumaa dheer Qoryooley, sidoo kale mudane Axmed Nuur Axmed, sidoo kale mudane Xasan Yuusuf Waal oo isagana degan Northampton akhyaarta oo dhan oo degan waddanka Ingiriiska. Akhyaarta barnaamijka waa mid aan laga gayoonin, idam alle waxaynu samayn doonaa mid taxana ayaynu ka dhigi doonaa. waxaanu idinkaga mahadcelinaa sida qiimaha iyo qadarinta leh aad uga soo qayb qaateen barnaamijkan maanta. waxaanu nidileynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thanks.